qabteen ee dalka South Africa ayaa waxaa jira 2 maalmood ee la soo dhaafay cabsi xoogan oo ku aadan bob loo geysanaya ganacsiyada ajaanibta ah. Bobkan waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga deegaanada dadka madawga ah ee dhaca tuulooyinka magaalada Johannesburg iyo Pretoria. Ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika oo dareenkooda warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin bobkii loo geystay, sidoo kalena sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay ay la kulmaan falal noocan oo kale ah. Farax, waxaan deganahay Pretoria, waxaan ka mid ah taksiilayaasha reer Pretoria. Wallaahi saaki meeshaan hamraana ka shaqaysanay, waxaan soo galay Bangladesh iyo Ethiopia iyo ay Soomaali wuxuu leeyahay way soo galeen, way soo galeen. Dukaamankii baa saa loo xirxiray, waanu baxnay, waa ku baxnay gurba dadkan fiican gawaariya qaadanay, waa baxnay, waa soo fiirinay. Adigu waxaa arinay gaari zimaniin leeyahay Zimbabwean lagu gubay taraag, anay xataa indhigaan soo saaray wuxuu leeyahay taraag in Zimbabwean lagu gubay wuxuu leeyahay. Ilaahay wuxuu joogin townka magaalada dhin wuu xirantay. Alxamdulilah, aniga businesska waa ujeedaa, businesska dukaamanka waa ujeedaa, waydoonada xiran yihiin. Alxamdulilah, wax Soomaalidana hadda wax dhib soo gaaray ma aragna, alxamdulilah. Wallaahi cabsi, ilaahay cabsi waxaa qabnay maalintii weekendigeed aan nola sheegay isniinta inay barnaamijkan imaan doono xenofoobidan oo dukaamanka la boobi doono, xataa masaajidka xataa waa laga sheegay. Alxamdulilah, waa ku tala jurnay inay barnaamijka dhacayso. Inkastoo Soomaalida ayagana iska kuma cadeeyaan businesskooda ay fureen, markii dambena barnaamijka subax soo cadaadana ay dhibaatadan oo aragna magaalooyinka la gubay oo dukaan walsheel oo Ethiopian leeyihin oo ku yaala Buludmo la gubay. Laakiin alxamdulilah, haddana wax dhiba Soomaaliya soo gaaray taksiilahaad ama dukaanleyha hata ma taragley, wax dhiba ma jira alxamdulilah. Wallaahi aniga ahaan aan iskay taksiilahaan aad bay isaameysay, waayo dadka aan qaadna badana waxaan geynaa locationada, waxaan geynaa Johannesburg, waxaan geynaa taksiranka, waxaan geynaa townka, waxaan geynaa safaaradaha. Intaba wax maanta isaameysay, maanta magaalo meel la marama lahayn oo maanta magaalada inuu xirnayd saaka sida usoo kacaway gaarigii waa ka mesh ku baakiman alxamdulilah. Run ahaantii waxaa ka dhacay dhib aad iyo aad u fara badan. Dadki fooranka ahaa oo dhan oo aysan Soomaali keliya ahayn baa la bartilmaameysanayaa. Dad badan oo lagu laayay oo Bangladesh iyo Ethiopian ah, hadda ilaa hadda dhimashadooduna soo gaaraysa. Ilaa hadda wax qof oo Soomaali ah dhimashadiisuna ma soo gaarin, laakiin khasaare badan oo waxaa jira hantiyeed, sida locationkan u dhow Johannesburg iyo Pretoria u dhexeeya Tembisa. Soomaali fara badan baa lagu boobay dukaamadoodii iyo kaashankeeriyo dukaamo oo hoolseelra ahaa oo alaabaha jimlada gadi jiray iyo kuwa tafaariiq gadi jiray baa lagu boobay. Pretoria sidoo kale gawaari badan bay ku gubeen oo ay leeyihiin dad kaloo foorna ah, Zimbabweana aadeen, Nigeriana ahaadeen. Ilaa haddana xaaladdu ma fiicna. Maanta intaasi xaaladdu maraysa, berina waxay leeyihiin sida ila lagu kalsoon yahay wararka helayno, xaaladdu weli sidii bay u taagan tahay. Booliska iyo hay-adaha ammaankana aad iyo aad bay ugu dhex jiraan arintan. Wallahi saameyn weyn bay aad iyo aad weyn bay nagu yeelatay, sababtoo ah dee waddan khalkhalma aad ku nooshahay weeye, oo noloshaada inta aad ku nooshahay cabsi aad ku nooshahay. Dee kolley Soomaalidu dhulkooda Ilaahay uma macaaneynin, ma garanayo, sababtoo ah dhul shisheeye baan hadda ku noollahay oon joognaa, oon bariiskana ka soo saarannaa, oo dee ilaahay irsaaqada noo gelin oon iskaga noollahaa, oon ku macaashnaa. Saasay tahay hadda maanta haddii na lasoo weeraro barta kurkana laga gurayo dowladdeedii Soomaaliyeed, dhul aan ahayn baan ku dhex dhimanaynaa. Suuqay wallahi maanta beertu ahaa, waayo wax suuqa maanta ma jirin, waayo suuq kastaan wax ka gadnay iska daayay. Kastamarkii soo qaxay baanu meeshii aan micnaha yaanu u balaa dhulka u banaynayna ay alaabta dhigan lahaayeen. Ilaa haddana way soo qaxayaan dadku, xalay toole taraagyaa laga guyaa la gubay oo Tembisa lagu gubay aad u fara, ilaa iyo 2-3 kashankeeri yar kaloo hadda aan saaxiibana colaloo kashankeerigiisi waa la boobay. Inkastoo ay iska caabiyeen oo haaf markay boobeen haafkii kaleeto Ilaahay uu ka badbaadiyey, la dagaalameen oo iska cayriyeen taraag bayse laakiin ka gubeen. Marka niyow dhibaatadaas aan u haysataa dalkan Koonfur Afrika, Ilaahay niyow faraj khayr qaba nooga furo. Afrika ayaa inta badan ka dhaca falal lagula kaco ganacsatada. Waxaa sidoo kale intaas u dheer dilal loo geysto muwaadiniin wadamo kala duwan u dhashay, hase yeeshee wadanka ku nool. Waxaa ka mid ah muwaadiniintaas Soomaali ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, kana mid ah dadka aadka dhibaatooyinka loogu geysto. Miraqaran Xaaji Cabdillaahi, telefishinka Star TV, magaalada Muqdisho.